qodobkan ugu dambeeya ee aan rabno inaan ka hadalno waxaa waaye kabtanka tiimkaaga Game Week 20. saaxiibka Muscab haddii aan ku laabto ciyaaryahankee la is dhihi karaa maadaama ciyaaryahanada kabtanadii ugu weynaa ee double game week hadda ugu dambeeyey qaarkoodna dhibcihii laga filayay ayna keenin qaarna ay dhaawac yihiin ciyaaryahankee la is dhihi karaa kabtanka ugu fiicana loo qaadan karaa ciyaartoyda hadda ugu cadcad oo markii la dhaho dhanka kabtannimada waxa weeye ninka la dhaho Bruno Fernandes kulamadii u dambeeyey ay Man United la ciyaarisay Fulham iyo Burnley gameka Fulham caawin ayuu keenay gamekii ka horreeyay buusan waxba keenin laakiin Sheffield United oo aad uga taalo kulamadan haddana uu kasii maqan yahay difaac weyn oo ganaax uga maqan suspension Egan waxay u eg tahay ciyaartu inay tahay ciyaar ay goolal badan la iska dhalin doono sida Man United oo form fiican ku jirta marka Bruno waa ninka ugu cadcad baan dhihi karaa dhanka kabtanimada waxaa Bruno soo raaci karo isku team ay yihiin Rashford oo kulankii hore ee Man United ay guusha ku raacay 3-1 laba gool ka dhaliyay Sheffield United oo faa'iido dheeraadka Rashford u leeyahay waxa gamekii Fulham waa la nisiyay asaga ma ciyaarin ninkaasna kabtanimada waa loo dhiiban karaa waa lagu aamini karaa waxaa kaloo kabtanimada loo dhiiban karaa dhankaas iyo Man City haddii aan aadno haba noqoto si wax aan la dheelsan karin laakiin difaacyada Man City gaar ahaan number 2 iyo number 3 ninka isku bedela Joao Cancelo marmarna xataa ciyaaro aan aragnay dhexda asagoo ciyaaraya oo number 10 ahaan si ordaya soo ordaya Man City maalmahan shabaqeeda si loo taabto iska adag tahay wuxuu eegyahay qofkii khatarta qaadan kara waa khatar markii dhan laga fiiriyo waa loo dhiiban karaa ayaan isleeyahay isla Man City Sterling dadka badan ma wataan waa lagu yaryahay seasonkiisana ma wanaagsana waqti ciyaareedkiisa ma wanaagsana xilli ciyaareedkiisa haddana waa nin oo markuu ciyaartu ay formkiisu ay tahay gamekiisu markuu la joogo laba gool iyo assist waa nin wax la imaada West Bromna way ka taalaa waan la soconaa marka anigan kula hadlay Sterling baa qorshahayga inuu dhiibto waa lagu khamaari karaa waa khamaar aan dhihi karaa waa khatar laakiin waa nin maalinta u saaran tahay ay u saaran tahay wax celin kara uusan jirin aad iyo aad rabbiyo ka waran dhinaca ay West Ham ka waran oo West Ham qaab ciyaareedkeedu wanaagsan yahay ciyaaraan Antonio ka waran waan ognahay inuu toddobaadkii la soo dhaafay qaab ciyaareed fiican uu muujiyay oo dhibco gaaray last day toban uu keenay labadii kulan ee uu ciyaaray oo goolna dhaliyay marka ka waran ma lagu qamaari karaa asagana oo kabtan ma la saaran karaa sida aqabta Antonio waa loo dhiiban karaa kabtanimada waa loo dhiiban karaa hadda waa weerarka marka la dhaho West Ham waa ninka hogaaminaya de waxaa sida la yaqaan waxay ahayd ciyaartoydu markuu dhaawac gala ama muddo garoomada ka maqnaado inay waqti ku qaadato sidii uu sidii hore ugu soo laabto Antonio laakiin taas ma dhicine labada ciyaarood uu ciyaarayba laba gool muhiim uu dhaliyay West Ham oo 6 dhibcood ay ku heleen marka haddana Crystal Palace ay isla ciyaarayaan qofkii u dhiibanaya Antonio kuma discard garin lahayn waa loo dhiiban karaa Antonio waxaa kaloo isna jira Bamford inkastoo Leeds maalmahan ay ka yara taalay laakiin Leeds waa naqaanaa waa team weerar zaid ciyaarta waxayna kasoo horjeedaan Newcastle oo ognahay Newcastle abadaysa aad uga liidato aadna looga badinayay maalmaha Newcastle abadaysa muddo ahayd marka Bamford laftigiisa qofkii u dhiibanaya waa differential weyn dhanka kabtanimada marka la fiiriyo Antonina waa uba kasii xag jiraaba ka waran ciyaarta Liverpool iyo Tottenham ciyaaryahanada inta badan kabtanka la saaranayay toddobaadadii la soo dhaafay waxaa kamid ahaa labada nin ee hogaaminaya weerarka Tottenham waa Harry Kane iyo Son labadaas ka waran dhinaca Liverpoolna eegana
dairo markii guud ahaan loo fiiriyo ciyaartu gameku waa ciyaar iska weyn weeye waana ciyaar oo Jose Mourinho uu ciyaarayo counter attack oo uu soo doomarayo Liverpool sidii gamekii hore ee Anfield waan xasuusanaa Jose Mourinho waa counter attack uu ciyaarayo Liverpool marka hadii noqoto inuu qof kabtanimada uu de maalintaas uu meel ku khamaarahan ku khamaaro oo kale oo wuxuu ii keenay ku qanacsan ciyaartoyda haduu sax ii keenay dib kuma qabo leeyahay waxaan aad doorbidi lahaa ciyaartoyda Tottenham kuwa Liverpool ayaan ka doorbidi lahaa sababtoo ah markasta waxa jira waxa la dhaho form jira qaabku ku socdo teamka ama qaabku ku socdo ciyaartoyda Tottenham hadana gurigooda ku ciyaarsan inkastoo hadda ay taageerayaal garoomada aynan joogin laakiin markasta Soomaalidu maxay dhadaan mukulaal joogta maciileeda miya wax saas oo kale marka counter attack Liverpool ay ku xisaabtami marka Son ama Kane tii loo dhiibtaba labadaas uma mid kabtanimada gamekaas labadaas mid baa lagu aamini karaa hadana waqti dhan kabtano laakiin Liverpool markaas aan kabtan kama doorbideen qaabkooda oo aad u liita awgood runtii aad u mahadsan tahay Muscab waxyaabo badan baa nala wadaagtay waan ku faraxsanahay barnaamijkan waana sii wadi doonaa insha Allah saaxiibayaal aad u mahadsantihiin waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa oo aan ugu talagalnay inaan FBL Somali aan si toddobaadla ah aan uga sheekeyno dhacdooyinka markaas ku jira kuwa annagoo waliba page-ka aan ku leenahay Facebookga Twitterka iyo Instagramka si maalinle ah oo 24 saac ugu soo qori doona haddana inaan YouTube-ka waqti badan aan isku helno inaan faahfaahin dheeraad ka bixino